jacaylku waa dareen ku taca luqaha doonisa ma dareen ku abuurmaa qalbiga qofka waana wax dabiiciya oo rabbi ku uumay nolosha bini'aadamka marka ruuxaad jeceshahay uu kaa tago amabase jacaylka doonistaada uu kugu bato waxaa dhici karta inaad samayso waxyaabo badan oo saameyn ku yeesha noloshaada taasi oo sababaysa xaddaafka dareenka jacaylkaaga hibadiiyo halabuurka qoraal ee ku qarsoon dhalinta dambe ee soomaaliduna waxay uga faa'iidaysanayaan in ay kitaabo ka qoraan qadhaadh iyo macaan midkay kala kulmeen caashaqa cabdiraxmaan cabdi maxamed samadoon waxa uu qoray bug ugu magac daray nitaaqo jacayl kaasi oo si weyn u qeexaya waxa uu ku saabsan yahay jacaylku waxaanu nala wadaagay dareenka ku kalifay qorida buuggan buuggan waa buuggii ugu horreeyan qoro aan muddo waday buuggan waxaan ugu magac daray nitaaqo jacayl waa buuggan kaga hadlayo amuuraha jacaylka waa buug aan ugu talagalay inaan ku faafiyo xog rasmi oo jirta kama qorin jacaylka kaliya waxaa ka qoray amuuraha qoysaya family garden sida tusaale ahaan oo kale burburka qoyska waxyaabihii keenayay oo kale waxaa kaloo ka qosay jacaylka wanaagsan raadintiisa ama jacaylka wanaagsan kuu yahay amuuraha iyo amuuro kaleba ee buugga way ku jiraan adigoo noo soo koobaya waxaad nala wadaagtaa qisada hadday adiga kugu dhacday iyo haddii aad tahay qiso goob joog aad u ahayd sidaadii sheegtay waxay kugu dhalisayna inaad qorto buugga nitaaqo jacayl waa runtaa walaal cabdishakuur waxaa jirta qiso aan goob joog ka ahaa iguna dhalisay inaan markaasi buugga qoro nitaaqo jacayl aan ugu magac daro qisada waxaan ugu magac daray riyadii hungowday waxaana ku dhacday wiilaan waa asxaab nahay oo xilligaas marka aan isaga iyo mustaqbalkiisii ama qof uu rabay inuu nolol la wadaago ayay u suurogel weyday waayo badanka waxaan xasuustaa inankaasi siduu ugu hanweynaa inantaa siduu ugu heelanaa dabca siduu u jeclaa labadoodaba aqoon baan u leeyahay goob joogna walaal waan ka ahaa marka waxay igu dhalisay inaan markan buuggan qiso ka mida qayb ka mida uu ka noqdo buuggani maadaama ay tahay dhacdaa adeegu la yaabadan rabitaanka wiilkuna uu taagna meel aan ogahay dabcan markaa qisada waxaan ugu magac daray riyadii hungowday farxadda iyo fashilka jacaylkaad kala kulanta waxay labaduba kugu khasbayaan inaad ka tagto raadad iyo xasuuso kuu gaara si aad barito dib maskaxdeeda ugu celiso maalmaha kuwoodii dareenka kuulahaa cabdishakuur walaxaa aada muhiim u ah markaad aragta xaaladaad ku jirta xaalad ka duwan dareen baa kugu dhalanaya dareenkaasoo kasbanaya inaad wax soo saarto wax soo celiso dareenkaasi waa ka falcelin buuggaygani waxaan ugu talagalay keliyata maaha qisooyinkaan usoo taagnay oo keliyata laakiin waxaan ugu talagalay inuu dhigaal u noqdo inay jiilka iga dambeeya ay markaasi buuggan akhristaan si ay maskaxdooda iyo garaadkoodiba u kobcaan si ay nitaaqooyinka iyo dhibaatooyinka amuuraha jacaylku leeyihiinna wax uga ogaadaan marka buuggaygani waa buug aan ugu talagalay jiilka dambe iyo cid kastoo iga dambaysto akhriska danaysa inuu markaasi ay tusaale u noqdo amase xasuus gaara oo aniga ka cabdiraxmaan ahaana ayuu igu leeyahay buuggani waxaanan jecelahay mar walba cid kastoo danaynaysa akhriska habeenka inay nagala soo qayb galaan xarunta dhaqanka ee Hargeysa buugganna maaha kii ugu horreeyey kii ugu dambeeyeyna ma noqon doono abba kugu mahadcelinaya kun jeer muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa deegaanada soomaalida laga dareemayay dhacdooyin kala duwan oo ku lug leh jacaylka kuwaasi oo gudbinaya fariimo xambaarsan dareen murugo iyo maamuus caashiqba waxayna dhammaantoodba ku tusayaan sida ay dhallinyaradu u soo fahmayaan wax ka qoridda arrimaha jacaylka cabdishakuur saleebaan cabdikariim telefishinka horyaal hargeysa